maamulka sare ee guddida culimaadiinka majmaca wanaag fariista iyo xumaan reebista Soomaaliland ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaa, gaar ahaan magaalada Ceergaaba, ayaa waxaa culimadu ay wadeen wacyigelin ku aadan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa waxyaabaha mufasadaadka islamarkaana wanaagga la isu fari lahaa. Waxaana wacyigelintaasi ay ka wadeen goobaha masaajidada iyo goobaha inta badan ay dadku isugu yimaadaan, oo culimaduna ay sidoo kale ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana xaaladda maamulka degmada Ceergaaba ku soo dhaweeyey maayorka degmada Ceergaaba Ismaaciil Xaaji Nuur. Halkan joogta wanaag farista iyo xumanka reebka ee jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxdoodii sare waxaan leeyahay waan kusoo dhaweyneynaa Ceergaaba. Dalkiinii dadkiinii ma hoos u timaadeen, wax wanaagsan baa wadaan. Diinta Islaamka inay ummadda ku baraarujisaan, waxay xunna u sheegtaan, waxay wanaagsanna u sheegtaan, inay wax xunna ka fogaadaan, wax wanaagsanna wadaan. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, dembigeenna Ilaahay inoogu dhaafo dhammaantiin. Nin dee yidhi isxil saaray oo diinta Islaamka inuu gargaaro ku talagalay, dee wax meel loo dhaafo karan maayo. Waxaana sidoo kale halkaasi hadla mahadcelina oo ku aadan maayirka degmada iyo weliba sida uula shaqeeyo halkaasi kasoo kala jeediyey guddoomiyaha guddida wanaag fariista Soomaaliland Sheekh Muuse Jaamac Cabdi iyo guddoomiyaha guddida wanaag fariista ee gobolka Sanaag Sheekh Axmed Jaamac Darfac iyo mid ka mid a culimadaasi. Kunimana waan ku faraxsannahay odayrug cadaayaho reer Soomaaliland meel aad iyo aada u qiimo badan ugu sutan baa tahay. Waxa weeyaan oo rug cadaayaho ragga dee wax kaga duwano, dee waxa weeyaan xilka inta soo haya la wada garan karo arrimahan u soconnay taa dhulka taa gaadhiga insha allah. Dee odaygii gobolkaato kulli waad hirgelin doontaa meelaad ka hirgelisaba, shacabkaaguna waa ku ogolyihin, annana waa idin si ducaynaynaa. Caasimada Ceergaaba, annagoo ah guddidii guuda wanaag fariista iyo xumaan reebista, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa awalan soo dhaweyntaad soo dhaweysay xafiiskaagii degmadaadii Ceergaaba. waxaan ku leenahay jazaaka allahu khayr, allah ha ku barakeeyo cimriga iyo cibaadada iyo caafimaadka, allah ha kuu barakeeyo. Meelo badan ku dayacan lagu dayactiro, inaad dhulka ilaahay subxaanahu watacaala mas-uul kaaga dhiga ummadaadu hayso, intii kaa suurtagala aada xafiiska ugu deeqdo wanaag fariista gobolka. waxaana xafiiska yeelan doona caasimada Ceergaaba yeelan doonta oo loogu shaqayn doona dacwadu ay ka socon doontaa. Qodobka labaadna waxa weeye gaadhigii dacwadda loogu shaqayn lahaa ee markaa wacdiga iyo dacwatu shaarica iyo tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka u bixi lahaa, dadkana khayr la dhex mari lahaa. gaadhiga inaad adiga iyo gobolkaaga ganacsatada haddii tahay madaxda gobolka inaad waxa weeyaan isla kaashataan oo gaadhiga aad waxa weeye oday ka noqoto, xafiiskuna uu gaadhiga helo sida gobollada kaleba ay u leeyihiin gaadhiga iyo labadaba. Ceergaabana waxaanu rajeynaynaa dib aanu islahayn, waxay leeyihiin gaadhi dacwadeed, hase yeeshee markii aanu kormeer ku nimi xafiiska guud waxaanu ogaanay in gaadhi dacwadda lagu wada aanu jirin oo wanaag fariistu leedahay, halka gobollada kale mid walba uu ka leeyahay. Taana insha allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa ilaahay kuu fududeeya inuu idinkugu asturo. Waxaan ku yara noqonayaa maayirku intuu joogay waxyaabaha dacwadda ka qabtay. Waa markii saddexaad ee isagoo kaashanaya gobolka guddida nabadgelyada iyo isagu ay arrin halkan aada u dhib badan oo saylada ah uu wax ka qabto oo go-aan ka soo saaro, isagoo maxkamadda degmada, isaga xoghayihiisa guddida nabadgelyada, annaga oo markaa dee annagu baraarujinuun ahayn, aad iyo aada buu wax uga qabtay ilaa heer fulineed. Waxyaabo badan oo ka dhinnaa sariibadana horena ay u dhiseen, haddeera waqtigan cusub ee kala guurka xilka ku soo noqday wax badan bay ka qabanayaan oo ay wadaan. Marka dacwadda isaga laga bilaabo taliyaha booliska gobolka, waa dad dacwadda u diyaara.
waxaana culimadu sidoo kale ay muxaadarooyin ay ka soo jeedinayeen masaajidada kala duwan ee magaalada Ceergaabo iyadoo mise jaamacan ay kala hadleen boqolaalo ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Ceergaabo. Fadli khayr labaynu fadhinaa, ilaahay baynagu mahad celinay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Culimadu runtii way iga horreeyeen, waxaan ku soo ururinayaa hadallada ay tilmaameen oo dhan in markaa wanaagga leesamro xumaantana la iska reebaa inay tahay shaqadii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ereygaas oo qudhaba inagaga filan dadka khayrka u socda wanaaggana amraya xumaantana reebaya inay yihiin dad markaa ummadda kuwii ugu fadliga badnaa ugu wanaagsanaa yihiin, waxa inagaga filan inay tahay shaqadii nebi Maxamed adduunka uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Waanaad wada taqaanaa taariikhda nebigeena calayhi salaatu wasalaam, adduunyada intuu joogay wuxuu ka shaqaynayay kalimatullaahi hiya alculyaa, inay markaa kelmadda ilaahay sarreyso adduunyo kale iyo dukaano iyo sharaa'ig nebigu calayhi salaatu wasalaam midna omuu adduunyada kama u shaqaynin waqtigiisana muu siinin, laakiin wuxuu siiyey kelmadda ilaahay inay sarreyso xaqu nebigu faafinay calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo maanta dacwada faafinaysaana waxa weeyaan shaqadii nebiga ayay ku taagan tahay, sharafna intaasaa ugu filan. Walaalayaal, annagu waxaan soo marnay saa la sheegay dhul fara badan, gobollada waddanka oo dhan baanu soo marnay. Waxaan u soconayna waxaanu gaar leenay maaha oo waxaan ummadda la leenahay, laakiin aanu isxil saarnay inaanu markaa bulshada la dhex marno. Xafiis baa ka furan gobolka, caasimadiisu ay tahay Ceergaabo. Xafiiskaas idinku idin furan yahay, cid kalama furna. Xafiiskaasi wuxuu u baahan yahay, maadaama uu wanaagga inuu ummadda fara u taagan yahay, xumaantana uu ka reebo, oo dhammaantiin xilliniga wada saaran yahay, inaan dhammaan xil iska wada saaro. Muruq iyo maal iyo maskax nin walba wuxuu ku tari karo inuu ku taro. Waxaa fiican tacawdeediin inaan fahmo, waa ninkii aan haleelay ee iska mashquulay ee ilaahayna uu barakeeyo adduunya uu siiyo, intaad haysa kaga qaybka dacwadda ku kaalme. Marka guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebistu bulshada deegaankan ama gobollada bariga ama sanaag waxay ugu baaqaysaa inay ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, inay isku xidhiidhiyaan islaamnimada, inay ka hadhaan dhiigga si fudud lagu daadinayo. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا. lagu badbaadi maayo waan ka aamusay oo culimada iga dambaysa ayaa sheegi doonta waxyaabaha ka dhalanaya ala macruuf wanahyi cani munkar haddii la samayn waayo. waxaan soomaaliland ahaan innagu ku badbaadnay wax badan xagga culimada, iyagoo culimadu fara badan yihiin, in la helay dad ugu yaraan ama laba ama saddex ama afar ama toban intay doonaha noqdaan, war waxaasi wuxuu yahay inaga daaya, war waxaasi waa wanaagsan yahay aan samayno, waa lagu badbaadiyaa. iyadu fartun bay guddida ugu fiiqdaa marka ay bulshadu u soo tilmaamto guddida u timaado, ilaan haddaan la wada shaqayn soomaalidu waxay ku mahmahdaa far keli fool ma dhaqdo, oo aanu qof kasta oo bulshada ka midi dareen banqasho samaynin, oonu arag u arag xumaantani inay albaabka uga soo gelayso haddaan maanta wax laga qabo. Hadduu laakiin aragoo dhaaf intuu qofku arko xumaantii oo la samaynayo isagu dhaafo, ciqaab baa iman doonta markaas oo aan lagu gaar yeeli doonin qofkii markaa xumaantaa sameeya. wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minhum khaasa, minkum khaasa. waxaa kaloo guddidu ka shaqaysaa waxa loo yaqaano dhaqan xumada kale ee isla joogta loo yaqaanaa, ee rag iyo dumar aan maxan isku ahayn, waxaa loo yaqaano iskhilaafka beelaha, inay beelaha walaalaha ah ee shaydaanku kala sheekeeyo ay xalin khilaafaad dhexdooda aa dhigto iyo islaax oo dhiig islaam la badbaadiyo. Xali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga, Hunkeeba TV, magaalada Ceergaabo.